وأذن سلام أصحابتا سو ناخد wanaagsan waxaa muuqaalkan kugu wadaagi doonaa step by step sida ayaad product standard ah ugu diiwaan gashan kartaa EasyTouch. Standard product waa alaab aad soo iibsato kadibna aad sii iibiso sida mobilada, labiska, accessorieska iyo wixii la mid ah. Waad soo iibsataa waana sii iibisaa. Marka hore soo gal systemka adigoo isticmaalaya userkaaga iyo passwordkaaga. Haddii aadan haysan EasyTouch, soo qor EasyTouch si aad ku tusno step by step sida aad ku heli karto systemka. Systemka marka aad soo gasho waxa ugu horeeya ku soo muuqanaya waa dashboardka. Waxaad tagaysaa menuga dhanka bidix, waxaad dul tagaysaa halka products ay ku qoran tahay. Marka aad ku dhufato feature-adan ku soo baxaya anaga midka u baahanahay waa add product. Add product marka aad ku dhufano fields-kana noo soo baxay oo aad ku buuxinayno information-ka product-gaas aad diiwaan gelin rabno. Mar walba xusuusnaa fields-ka oo xidigta saaran yahay waa waajib inaad buuxiso halka kuwa kale oo aan saarnayn ee optional yihiin. Marka midka ugu horeeya product type waaye waxa ka dooranaysaa type-ka markaas product-iga uu yahay. Tusaale service haddaaraw, hadda standard raw, manufacturer iyo combo. Hadda waxa u baahanahay ama diiwaan gelinoon waa standard product standard. Marka standard aad ku dooranayna qaybta action ay ku qoran tahay default aad ku dhaafayna mar walba. Halkaan ay ku qoran tahay product code waa meesha aad ka diiwaan gelinayso code-ka product-iga wato. Tusaale product-gaas hadduu code wato waxa isticmaalaysaa ama serial number waxa isticmaalaysaa product scanner hadduu ku yaala isticmaalaysaa. Hadduusan lahayn code product-gaas waxaa sameyn kartaa generate sameyn kartaa. Halkaan aad ku dhufanaysaa mid automatic ah asiga ku siinaa. Halkaan ay ku qoran tahay product unit waa waxa ka dooranaysaa product-iga waxa lagu cabirayo. Tusaale kilogram hadduu yahay, hadduu oo liter yahay, iyo hadduu piece yahay. Tusaale hadda maadaama standard oo yahay piece aad dooranayna. Halkaan waa product name meesha aad ka diiwaan gelinayso ama aad ka soo gelinayso magaca product-gaas. Tusaale hadda waxaan rabnaa inaan diiwaan gelino surwaal side box. Halkaan category-ga ay ku qoran tahay waxa ka dooranaysaa category-ga aad doonayso inuu product-gaas hoos imaado. Tusaale waxa ka dhigaynaa waxa rabaa inuu hoos imaado sports. Halkaan purchase cost ay ku qoran tahay waa cost-iga ama qiimaha aad ku soo iibsatay product-gaas. Tusaale anaga waxa ku soo iibsanay $12 iyo bar. Sell price-kan waa price-ka markaas adiga aad sii iibinayso oo ku sii gadayso product-gaas. Waxa ka dhigaynaa tusaale $21. Halkaan waa minimum sell price-ka waa optional. Waxa gelinaysaa markaas qiimaha ugu dambeeyo product-gaas aad ku iibinayso. Tusaale waxa ka dhigaynaa $18. Alert quantity wuxuu muhiim u yahay inuu ka caawiyo quantity-ga tiro gaar ah markuu gaaro inuu notification ama fariin ku soo diro. Tusaale haddii aad dhahno 5 quantity-giis markuu gaaro product-gaas notification noo soo dir. Halkaan sub category-ga waa markuu ku abuuran yahay category-ga sub category oo si abuuran yahay midkaas aad ka dooranaysaa. Hadda wax category ah sub category ah nooma abuurna marka waa ka gudbaynaa. Halkaan minimum quantity order wuxuu ka caawinayaa inaad ka dhigto product-gaas tusaale tirada ugu yar oo iibsanaya customer-ka wuxuu noqonayaa. Tusaale hadda dhahno 5 ka yar ma iibsan karo product-gaas customer-ka. Badanaan waxa isticmaalaan dadka jumlada waxa uu iibiyo. Marka minimum quantity order midkaas oo ka caawinaya. Qaybtan waxaa loogu talagalay in macaamiishaada aad ku abaalmariso mar walba ee wax ka iibsadaan. Tusaale customer oo ku imaado wuxuu ka gatay product-ga aan diiwaan gelinayno. Wuxuu helayaa tusaale 4 dhibcood. Halkaan award points-na waxaa gelinaysaa customer-kaas inta dhibca markuu gaaro average-ka ah oo product-gaas ku qaadan karo. Tusaale waxa ka dhigaynaa 150 dhibco. 150 dhibco hadduu helo product-gaan wuu qaadan karaa. Halkaan product tax ku qoran tahay waxa ka dooranaysaa waa canshuurta. Haddii ay ku diiwaan gashan tahay inta percentage ku diiwaan gashan inta kaaga soo muuqanaya list ahaan. Tusaale hadda VAT 5% aan u diiwaan gashan aan ka dooranayna. Halkaan ay ku qoran tahay tax method waa qaybta oo canshuurta ugu goosanayo ama ugu dalacayo product-gaas. Tusaale inclusive wuxuu sameynayaa haddii aad doorano canshuurta markaas wuxuu ka jarayaa price-ka markaas aad soo siinay product-ga. Exclusive hadaa ka dhignana markaas wuxuu ku dalacayaa invoice-ka customer-ka ugu dalacayaa canshuurta. Animano qaybta ugu hooseysa ay ku qoran tahay warehouse quantity. Warehouse quantity waxa kaaga soo muuqanayo ganacsigaaga inta xarumood oo leeyahay. Tusaale aniga hadda 2 xarumood aan leeyahay oo ku kala yaala Taleex iyo Bakaaraha.
fildayadan waxaa u baahan tahay marka aad diiwaangelinayso product hore kugu yaali oo laakiin systemka aan ku jirin laakiin productiga hadduu cusub yahay markaas barjes ahaan ayaa usoo xareynaysaa marka hadda maadaama productiga cusub yahay halkaan uma baahnin animaano qaybta ugu koreysa waa qaybta sawirka ugu yeeleyso sawir asiga gaar u ah productigaas markaas aad ugu reysid si hadhow ugu garato inta dadka badanaa waxay isticmaalaan cabirkan halkaan ku xusan 200 pixel oo joog ah iyo 400 pixel oo balac ah animaano halka ugu hooseysa waa add product iyo save and new labadaba waa add product laakiin midkan wuxuu ka caawinaa in productigaada oo save gareeyo haddana halkaan uu kugu soo celiyo si aad product kale aad u diiwaan gashato marka hadda add product aadheena productigeena sidaan ayuu nagu diiwaan gashan yahay okay sida wada arkeyno product cusub ayaa si fudud ku abuurna anagoo mareyno wada aad u fudud muddo daqiiqada aad u yar waxaan isla soo gaarnay gabagabada muuqaalkeena waxaan rabaa inaad qaybta commentiga nagula wadaagto wax walba oo aad jeceshahay inaad ka ogaato systemka EasyTouch ama shirkadda Yoltech guud ahaanba adeegyada ay bixiso shirkadda waxaa ka mid ah curinta software-ada sameynta application-ada mobilada sameynta iyo naqshadeynta website-yada iyo software-ada lagu maamulo ganacsiyada wixii faahfaahin ama caawinaad dheeri ah aad u baahato waxaa heegan ku ah tiimkeena xiriirka macaamiisha nagala soo xiriir nambarada description-ka saaran ama info@yoltech.com ama nagu soo booqo xarunteena Villa Beria degmada Waaberi magaalada Muqdisho ee Soomaaliya Yoltech u helan macaamiisheeda